xilligan oo ah waqtiga canfurka kadib ayaa dadkan waxay isugu yimaadeen ka qaybgalka acmaasha wanaagsan ee dhismaha masjidka Cismaan bin Cafaan ee magaalada tan Jowhar. Waxayna isugu jiraan dhalinyaro, haween, iyo qaar ka mid ah culimuudiinka magaalada tan Jowhar. Waxayna waqtigan u taagan yihiin ka qaybgalka dhismaha masjidka Cismaan bin Cafaan iyagoona xoogooda ugu tabarucaya. Waxayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in xoogoodu ay ku sadaqaystaan dhismaha masaajidkan. Waxaan halkan u nimid in aan xooggeena ajir aan aga raasano masaajidka Ilaahay. Waxaan nimid in aan masjidka ku sadaqaysano xooggeena maalinta akhirna aan shaqaysano. Waxaan deganahay xaafadan, maasha Allah, waxaan halkan u imaanaynaa xooggeena masaajid ku sadaqaysano marka aan furnaan meeshaan imaanay. Maasha Allah, caawi masaajidka ayaan shubaynaa, waa ku faraxsanahay. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور وحاو باقينا أنه جوغنا اسمها مسجد عثمان بن عفان ولبا الشبك أساس كتاغن ولا لها خير كجعل وكتابك الله أخرس تسوء الله سبحانه وتعالى أدهب وحي رجينا يعني تجارة لن تبور وكو كتابك إلي أخرس أهل الصلاة أو بحثة أنت إلهي كو أرزوغي وحكا بحثة si hoose si muuqata waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur walaalaha muxsiniinta khayrka jecel oo aaminsan qowlka ilaahay inuu ballanqaadka ilaahay run yahay dhab yahay waaba yahay waxaan u baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjid cuhmaan bin cafaan oo runtii meel fiican maraaya asaaska shubkiisa maraaya wuxuu masjidku u baahan yahay faarduddiino wuxuu u baahan yahay shamiito wuxuu u baahan yahay alwaaxda shubka lagu xir lahay wuxuu u baahan yahay lacagta shaqaalaha qof kastoo fududaysana ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu muraadkiisa sahlo Muxuddiin Cabdulle Ciyow oo ah u khidmeeyaha masjidkan ayaa ummadda muxsiniinta ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayna tahay waqtiga ugu wanaagsan ee sadaqa bixinta. بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إله ما هذا إسكاله عاوة وأبريل 4 2022 وحن هلك عن سوون من دمان تتكد عن حافظ عن بريرة قيب أنت وذاك دد بدن سدح ميلاد مركي الله قيبيو هل ديك وحوا دد أيق سلقامي هو يوم بدن ماشى اسمارك أنا لقد دوبنا جر كاميرا ذا ورنتي سلقامي ماشى نوي من هنا حوجو صدقستان مساجد كان بيت كإلهي نبستان رنتي وحيا alaha haysan waxa kamida dhagaxa jaayga iyo bacaadka laakiin runtii masjidku wuxuu u baahan yahay shamiito waxba ma haysan caa wax ka dambeeyo ma haysan birta oo feeratun diina alwaaxida shubka lagu xiraa ma haysan shaqaalihii ma haysan insha Allah muxsiniinta gudaha iyo dibadda ku nool waxaan ka codsanaynaa in masjidkan na lagu soo kaalmeeyo sadaqa jaariye loo bixiyo waalidiinta intii dhimatay intii noolba ilaahay subxaanahu wa ta'ala dadkii wax basadeen Allah barakeeyo awlaadana Allah wax xafido jisadoodana janna Allah ka dhigo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.